inta qulubtay oo keligeed isku buuqday oo qaati billaahi istaagtay ayay heer waxay gaartay in ay kaamera soo horfariisato, kadibna ay tinta iska xirto iyada oo hadhowna rabta inay bulshada usoo hor bandhigto. Yaa ka dambeeyey? Waxaanse gabadhan yaa u geystay? Salaamu alaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhahanaysaana waa bartiinnii waa barteenni waa bartan kulmi jirnay. Waa laa ka hamidi baro, aad iyo aad ba u mahadsantiin kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay, soo dhawaada kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Cajiib, si share gray barnaamijka asxaabta la wadaaga, subscribe inoo saara. Waa gudoomiyaha maxkamadda sare ee racfaanka social media soomaaliyeed, waa walaalkeen Cimraan. Ilaahay baan u mahadcelinaynaa mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, bal waxaan la yaab ah oo iska daba dhacaya, dadkii midba midbuu haystaa, dalkii lagu baaba, dadkii baahi bay u dhinteen, kuwa waa la iska laynayaa. Heer waxaa la marayaa 92 iyo 94 iyo sidii ay ahayd oo kale, maanta Muqdisho dhexdeeda dadkii qaar taagan yahay. Gabar baa waxay taagan tahay walaalkii ninkii dilay lootada afraad, macnaha booska afraad, gurigay taagan tahay booska 1, 2, 3, 4. Magan waxaan iraahda kolba garan mayo. Gabadhan Soomaaliyeed dabcan waxaan hadda ay samaynayso waxa ka keenaya baa jira. Aniga ilama aha gabar iska kibirtay oo inta kibirtay waxaan kibir u samaynaysa, ilama aha. Qalbigeeda xanuun ku jira weeye waxani, ama gabar wareertay oo ma garanaysa qaab wareer ku kalifayo, ilama aha. Laakiin gabadhan waxaa jira dhibaato ku kalifaysa waxan baa jirta 100%. Bal halkana ay bateen waa soo kala carna guriga soo galna. Wiilkana marka uu afuray oo uu aado wiil oo 10 la qaadaha dariskeena uu aado xabadii markay bateen waxa uu guriga u carra. Guriga inta uu soo gaarinaa nimanka yimideen waana la helay xabada. Wax aan ka qabno xaqana ma jirin. Warafna ma hayno, warafa ku dhacay waa ku dhintay, ma dhahay xabada lagu garaacay. Aboon gabar gurigeeda irideeda joogto oo soo arin magtay oo gudilnaad gudilin diray ayda la leef garaacay. Wax noogala qabahayna hadda oo Ilaahay ogyahay ma jira. Ilaahay wuxuu ogyahay ma sheegi karin, laakiin wax cadaalad oo helaayo ma jirto. Wixii igu horreeya cadaalad waa walaa gurigan ku dhaawacan isbitaal loo qaaday. Wiil yar oo gurigaas oo gurigan guriga dhinacaas ka saaran, wiil yaraa ku dhintay, wiilkii la soo duugay. Waxay macdu shalalalalaayartay bismillaah. Maxaa dhacay aan soo istaagay cunugii meeshaan yaala arkay maskaxdiisa inta taashab babaq isha ku haya gadaal babaq korkiis xabad ka soo baxday, xabada meeshaan ka leeshay halaha markii intay ka gashay milaan uu baxday maskax xagee ku dhacday asay saas taasoo u dhacay. Cunug yar oo aanay aadhalay oo taagnaay asna xabadii cunugaas ku dhacday baan dad kale asan ku dhacday meeshaan wax ka gaaray asna war baa xartay asay wiil kale jeedadan degan asna waa ku dhintay xaafad degan maamay ku dhaawacantay halkan meeshaan masiba ka dhacday umad badan aan ku baabaday nimankii xabaday xaafadaha u qaybsheen ilmo yar yar meesha ku heystay ilmiyaan la soo cararay halkaana imaaday qaylida ayadoo yeeray gurigan xabaduhu ay ku soo dhacayaan meeshaas in ma madaxa ugu celinay wax yar kadibna waxay igu xigtay walaalkay inuu dilay. Waxaan codsanahay marka ugu horreysa inaan xaq walaalkay helo, aan ku dhiigli dilay inaan helo. Waxaa degan yahay iima dheero 3 loota 4 uu kasoo duulay nimankii ciidanka ahaa hebel iyo hebel ma dhahay niman ciidan oo badan ay ahaayeen ugaraan 5 iyo 6 ah loota 4 ay kasoo duuleen oo laamiga intii jirta kaskas halkaasay noogu yimaadeen goolada albaabkeeda. Waxaan dhahnay walaalayaalow saan sameeyay jiingada deganna xabadaha hoose u dhigina ciyaalka daartiin bursada laakiin xabadaha hoose u dhigina xabadihii hoose u dhigeen qof loogu aabayeelay haba yaraatay ma jirin
meeshaan xalay dhibaato weyn ka dhacday. Nimanka askarta ah waxay hadda sheegayaan iyal kale hilo u hayo wasiiliga Ameerikaanka. Wasiiliga Ameerikaanka. Waa meeshii wasiiliga Ameerikaanka la oran jiray. Waa cajiib moogta meeshaas laftigeeda. Dhinac askar ka joogta, dhinac askar kale waa tuutay gashan yihiin, askar Soomaaliyeed, laakiin waa qabaa'il Soomaaliyeed. Waxaa damcaysa ka dhiso jiingad dhawdhawdhawdhawdaasay soo raacayaan, waa kuu imaanayaan. Kuwanaad siinaysaa waa reer hebel, kuwa kalaa kuu imaanaya reer hebel, iyaguna waa rabaan. Cajiib. Waa isla sirka Ameerikaanka dhexdiisa. Wixii 2014-kii, 2013-kii, 2012-kii ka jiray baa ilaa hadda ka jira. Hadda waa kana askartu ciyaal weeray u hiilinaysay ciyaal weera kale bay xabadaynayeen. Meeshaanna siliga Ameerikaankuna waa meel obsiiba, waa meel la wada degay, dad badan baa degan, waa isku raran siliga Ameerikaanka dhexdiisa ilaa dibdamiska. Intaa dadka degan haddii la qiyaaso 30,000-40,000 bay ku dhowdhow yihiin. Reerkiiba 20 ciyaal 15-3-4-7 bay haystaan. Saasaan laysu saaran yahay, qayb buushash degan iyo qayb degan guryaha jiingado laamiyeeriga. Dadka laamiyeeriga degan baaba dad deegaana kuwaasaaba roomba xabadii bay hoos u dhigeen. Ilaa waa waxaan laisweydiinayn, cidna isma weydiinayso, ma laisweydiinayo. Sababta waxay ku leedahay askariga walaalkay gacan ku dhiigluhu lootada afraad buu joogaa. Hebel inay tiraahdo way ka baqaysaa, laakiin xaqiiqa wax dhab ah inay og tahay. Sababta askarta meesha joogta waa la yaqaanaa, waa inay hebel, inay hebel, inay hebel. Awood ay ku tiraahdo inay hebel weeye malaha. Waa masiibo taagan weeye iyo balaayo taagan. Waxaan arkayay Sheikh Salaad, Sheikh Salaad oo ka hadlayay oo lahaa waa in la toogto caruurta yaryarka ah. Haatan ninkan Timcade ayaa isagana bal soo qaadanaynaa sawiradoodii iyagoo tooriyo dhaadheer haysta, muuqaalkoodii iyagoo madaxa ka xiiraya, niman inta qabteen madaxa ka xiiraya baa la soo bandhigay. Midba madaxa laga xiirayaa, midba madaxaas baa ku shidan. Dabcan waxaad ka arkin kaxaysaa muuqaalkan labada wiil ee timaha laga xiirayo, weliba timahooda u diyaarsaneen in markaas hool laga qabto. Da'dooda markaad fiirisid waa rag waaweyn. Waxaad isweydiinaya marka waa kuma dadka sidaan iyaga u waaweyn ba timaha ka xiiri kara, goob fagaare weliba muuqaalo ka duubi karo? Waa rag kale iyaga ku da'ay qaarkoodna kasii weyn. Dhibaatadan oo dhan hadda waxay ka dhacaysaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Badbaado. Dhalinyarada waxay la magacbaxeen dhowr magac sida Gaangis oo kale, Badbaado oo kale, xataa ereya Cabsi Cabsi, waxyaaba noocaas oo kale oo aad bu argagax badan ay isticmaalayaan. Muuqaalkan oo aad la yaabaysid waxaa jiro muuqaalo kale oo ka argagax badan, balse halkan aan ugu baahin karin. Eeg muuqaalkan kale, waxaa ka muuqanayaba dambiilayaasha weliba iyaga ayaa isku reebaya ama iska duubayaba cadeen, taasoo haddii la qabto waalidkooda xitaa halkaas ku aamusin karto. Haddii canugaada oo tuureyda mooto lagu soo bandhigo oo aad wax ka qaban weysid, maamulka halkan ka jira iyo ciidamada booliiska ee tallaabo ka qaadaan, hadhow waxaad ku andacoon doontaa wiilkeyga oo ciyaal kolleej dugs ayuu ka yimid, iskuul ayuu ka yimid. Maxaan ku talinayaa nimanka dhallinyarada in dhag laga dhigo, inaa la xirin ayagoo midi oo jidka ku jiro dadka mobeelada iyo laptopyada ka furanaya haddii la arko in la laayo. Anigu wadaad maskiin warkiisa kuma jira mogta, waa aayad qur-aan ah, laba ogolo ummadda in la dhibo waa in la laaya nimanka, xataa hadday masjidka ku cararaan dhexdiisa, masjidka dhexdiisa waa in lagu dilaa, waka xal kale ma jiraayo. Dad baa laga yaabaa Sheikh Salaad inay yiraahdaan waaba argagixiso, waaba shareecada Islaamka qabtaa.
in waliba inta la dilo dariiqa laga soo laadlaadiyo oo dadku arkaan baa diinta islaamku qabtaa, kuwan oo kale wax furanaya tooreeyaha sita mindiyaha sita oo tuugta ah inta la dilo, inta la dilo sharciga islaamku saas qabtaa hadda, inta la dilo in dariiqa dadku ay arkaan baktigooda halkaa laga soo laadlaadiyo. Marka sheekh salaad ha la yaabinina waa wadaad runta sheega, anigu sidaan u aqaan waa nin wadaada oo social media aada u isticmaala maasha allah tabaaraka allah. Anigu waa jeclaan lahaa, waa ku boorin lahaa culimo badan in ay social media inta soo galaan farta ku fiiqfiiqaan war hebelow joog war hebelow joog, sababtoo ah waxaa imaanaysa in cagta la dhigo oo dad badan oo fasahaadka wadaa markii culimadu sheegto waalid bay leeyihiin dadku, waalidku war sheekh hebel war sheekh culimadii baa ku sheegaysa maandhow maxaa samaynaysa, ugu yaraan iyo wiilashan hadda gabdhoobay oo tiradii ka batay walow aan intooda badanba hadda waxba laga qaban karin, haddana saasay tahay. Haddii la helo ehel asxaab deris qaraabo ummad ilaahay oo wax u sheegta wanaagu way yaraan lahayd xumaantu, wanaaguna wuu badan lahaa. Dhallinyaradan ciyaal weerada ah oo hadda Muqdisho ka dilaacay waa dhagax iyo toorey, ciyaal weera anugu waxaan u aqaanay markaan dadka isdhagxin jirnay, annagu dhagax baan tuuri jirnay, waliba meel dhagax aad looga tuuro baan ka imi magaalada dhagaxa ku caanbaxda Qardho. Xaqiiqdii waxa weeye ciyaal waraf ciyaal dhagax tuur xaafada Xingood Qoryacad Kaambo Xurgoble Galibaax waxaas laysu dhagxin jiray, dhagaxaas lays dhagxinayo toori kuma jirin, waraf buu ahaa iyo dhagax, waxaas dhagxinayaana ciyaal bay ahaayeen yar yara 11 jir 7 jir 14 kulleet ugu taaganayaaba suuq iska aadayaad. Maxanaa xilliga aan kuleey dhagax baan tuuri jiray, anugu si fiican baa u garanmayay, ciyaal baana aad baa u yaraa. Marka ciyaal weero kuwaasaa la yidhaahdaa, ciyaal weero kuwaasaa la yidhaahdaa. Laakiin nimankan hadda muuqda oo aad arkaysaan oo toreeyaha sitaa, qorigiibaa dowladdu mamnuucday waa kuwii qoryaha sideen jiray, qorigii baa la mamnuucay, qorigii baan nintuu tasitaa maaha nin kala qaadan karin, sidaa daraaddeed waa iyagii oo dharka soo bedeshay. Kuwani lama oran karo ciyaal weero, waa in ummadda laga qabto. Laakiin dadkii waxaa ka qaban lahaa waa dowladdii, ciidamadii waxaa qaban lahaaba dadka qaar waxay diidan yihiin inay dhismaan, qaar dhismahooday rabaan. Meesha hadda waa meesha ciidamada ugu badan ay joogaan Soomaaliya waa Muqdisho. Meeshaas hadda la tilmaamayo saldhig baa kasoo horkajeeda. Waxaan u malaynayaa haddaanan qaldan, haddaan laga qaadin meesha looga laabto saa looga laabto macnaha beerta qaadka meeshii la oran jiray saa looga laabto, waa jaamacadaha saa meesha looga laabto, bartaas askar baa fadhida. Waa siliga Ameerikaanka kasoo horjeedkiisa, xero ciidan weeye, ciidan baa degan. Ciidankii deganaa kuwa kale oo iska tuutano sitaana waa joogaane, balse ciidanka halkaa degana xataa magalaysa inay wax ka qabtaan waxba laga qama qabanaya. Laakiin dowlad iyo xaggaa ka dhacday iyo hebel baa la dooranaya, hebelyaan la dooran iyo hebel, waxaasaa ka weyn ummadiina waa baaba'aysa, dadkii saasay u dhammaanayaan. Bal ciyaal isdhagxiyey baa niman kuwa la dhagxinayo, kuwa soo dhagxiyey ama kuwa dhagaxa tuuraya qola u hiilisay baa lagu leeyahay booliisa, ciidana oo meesha joogay
صدح قف بنفته ويلي لبويل إسلام بنفته ويلي ويلي يروك على نوال عفو مثل صدح قف بنفته ويلي ها إسلام ما يشوى كل دعوانت تتكلمنا يا واد المسلمين الله الصومالية ما أها يهود لما لينيه نفتح القادة كوبا بعيسى قيمة ماله عدو حكا السوق هذا سامي جبت أسكري بيد لي بكوس أسكري قاس هدو أقيا هاي ولا أسكرتو ماش ووضا تشينجر ووضا لاميري ووضا ترنيك هدبكا أوتقاني حبادو تدبك قولي استقال قولي بإساقا سيدي حبا حيسا كين قد يبي يقول واحد يستوي قريه حافظة كلام ده لو تد طبعا تشوي يقول تجلس داش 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 أنت قريه كده يستوي حلا يرهاس هاول يجينا حبضة عيال كده وكل عيال الناس حتى كل فريدة عاد بيقول توجني يعني إلا ويا ويديني يا ويديني نك أريس وحريسنا حبض سوق بني بريني كم دوانا إد أسكري جالس هدو أجي هاي إن تلا سوق بتتير كلا تاعه يسام وريد لها هو اسمه وريد لها مثلاً لها دتك مايا سومالي الله مقن انتي هبل حكومي ماي هبل با حكومي هبل كانو يهي هبل انغا رير هبل انغا رير هبل انت لو جيرو ساسا دادكي او غوماد ميان ونا هلكاس اينو مرينا سومالي برتاسا اينو جو برتا 30 سنه كديب بربركي 30 سنه كديب بينو هلكا جوغنا سيدان اينو كوسونا هدي لو سي سوقنا 30 سنه كديب هلكا وا كسي ليدن دونا تاسن كوسو غبيناي وحين كيتغيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.